inta ka bacdi waxaa ugu mahadcelinayaa ciidamada aanu halkan kula kulanay. Safarkaygu sida aad la socotaan wuxuu ahaa kormeer la xidhiidha magaalooyinka iyo roobabkii waxyeelladiisa. Waxaan u soo qastiray inaanu dhufayska aad ku jirteen ilaa maxay tahay ilaa 2010-kii oo aad u adkaysteen inaanu idinku nimaadno. Waxaa jalanku muxuu diin yidhi intii dhimatay allah u naxariisto. Waan ognahay in badan inay ku dhimatay, intii ku dhaawacantana allah u boogadhayo, ilaahay u baryanaa inuu naxariisto. Waana boogadhaygana nin baa wuxuu yidhi sheekhii in cala qablaxmiya lagu yidhi, wuxuu yidhi koob buu halkaa dhigo, markaasuu yidhi ilaahuw jabi, markaasuu jabi waaye, markaasuu yidhi ilaahuw jabi intuu dhaqaato ku jabi. Waxay doonaysaa ficil bay doonaysaa, ilaahay baryadu ficil bay doonaysaa. Ilaahay wuu boogadhayaa, waxayse mudan yihiin in dowladooda iyo shacabkooda u boogadhayo bay mudan yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii ay waxaas ku gaadheen inay u boogadhayaan, ilaahayna aanu la kaashano. Taasina taa weeye. Hadal badan hadda halkan aanu ka odhanayo waynu iswaraysanaynaa. Waxaan u nimun inaanu halkaa aad ku jirtaan idinla soo aragno, oo weliba haddii ay maxay tahay waqtigu noo saamaxo aanu muddo idinkula maxay tahay sugnaano. Yeelkadeeda howlo badan baa jira, haddii aadna fasaxdaanna waanu maxay tahay howlaha kale badan oo maxay tahay buundooyinka go-ay leh oo meelo badan hawla ku jiraan. Waxaynu halkan aad u fadhidaan anugu idiin sheegi maayo, idinkuna ammaani maayo. Laa shukra cala alwaajib, waxa weeye maalintii aad ciidamada qorateen ayaad ku ballan qaadeen inaad dalka iyo dadka daafacaysaan. Waxaad u joogaasna waa ballanqaadkiinni, waad fuliseen, waad fulin doontaan. Aad iyo aad baad ugu ammaanantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa in wixii aanu dowlad ahaan aanu qaban karo inaanu qabanno. Haddaanu wax dhammaystiri weyno oo qaban kari weyno inaanu ogaano un waxaad mudantihiin, almeyno inaanu ogaano oo aad ixtiraamkeeda iyo xoogaalnimadeeda aad yeelataan. Intaasaan anigu hadda idin odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intana waa intii ma garanaysaa anagu idinla soconnay, intiinana waa idinka dhegaysan doonaa.